safiirka cusub ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo soo magacaaday wadankan South Africa isla markaana soo gaaray shalay magaalada Cape Town ayaa habeenkii xalay ah waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Western Cape. kulankani oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee xaafadda Belfield waxaana ka soo qayb galay madaxda jaaliyadaha waxgarad ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cape Town. ugu horeyn danjiraha Soomaaliya oo soo magacaaday wadankan South Africa Sayid Xasan Shariif oo kulanka ka hadlay ayaa ka soo qayb galayaasha waxa uu warbixin ka siiyay socdaalka uu ku yimid wadankan South Africa iyo howlaha safaaradda Soomaalida ee la doonayo in wadankan laga furo oo ilaahiga ah ee muslimiinta loo soo dejiyay dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. salaantaas waxaan xijinayaa salaan aan idinka sido madaxweynaha Soomaaliya oo uu igu laazimay in aan meel allaali meeshaad joogtaan aan idin gaarsiiyo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed asagana salaantiisa iga guddooma. intaasi markii arrintu ay tahay waxaan durbo ku soo goodayaa waxyaabaha faraha badan oo maskaxdiina ka gooxaya taayimka annaga aan ku talagalnay iyo sida idinka aad noogu dabarteen inaan sii joogno maalin kale oo dheeraad ah waxaan ku fasiranayaa baahida taala baaxadeeda meeshay la eg tahay in aan isu helno waqti badan oo aynu ku wada sheekaysano si aan u barto aniga laftayda waxyaabaha awaa'ilka aan ku bilaabayno howsha safaaradda iyo waxa aan dambaysiin karno inaan kala saarno darteed ayaan si fiican u sheekaysan doonaa. hadda waxaan bilaabaynaa keliya hordhaca safarkeena siduu yahay iyo nidaamka annaga aan rabno. waxaanu mar kasta la tashanaynaa walaalaha yaga oo aqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah oo hortayda fadhiya iyo kuwa iga maqan oo South Africa goboladeeda iyo degmooyinkeeda iyo locationadeeda ku kala dhaqan. marka waxaan rabaa in aan soo qaato qayladhaan fara badan oo aad samayseen muddo fara badan aad ku celceliseen oo aad u baahnaydeen inaad heshaan safaarad matasha. qaar ka mid ah ganacsatada oo ayana ka hadlay kulanka ayaa safiirka uga mahadceliyay waxa ay ballan qaadeen in si buuxda ay ula shaqeyn doonaan xilka safiirnimo ee loo soo igmaday. oon idinka codsanaynaa in aan taageerno qorshaha safiirku uu wado. wuxuu wadaa danteen, wuxuu wadaa dantii Soomaaliyeed khaasatan dan reer South Africa uu wadaa. waa wax inaga noo dana, waa wax dadkeenii dambe u dara inaan wax. intaa kadib ayaa safiirka waxaa loo gelbiyey hotelka caalamiga ee Cape Town Hotel halka oo casho sharaf ugu sameeyeen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee magaalada Cape. soo idaaday kulankaani ayaa waxaa dib loogu ballamay jaaliyadda Soomaalida ku nool gobolka Western Cape ay xaflad aad u ballaaran u qaban doonaan danjiraha isla markaana xafladaasi ay ka soo qayb gali doonaan guud ahaan bulshada Soomaalida ku nool gobolka Western Cape iyo gobolada u dhow. Cabdillaahi Qorshe, telefishinka qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.